salaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu farxad baan idiin rajaynayaa kajaar waa qudaar arladeenna iyo gaygeenna iyo bulshadeennu intaba ay heli karaan isla markaana si fudud qofku u isticmaali karo qiimo ahaanna aan qaali ahayn haddana laakiin waxaad moodaa bulshada inay ka daahan tahay in qudaartan faa-iidada ay leedahay laysku tilmaamo in faa-iidada ay leedahay aynan aada ugu baraarugsanayn qudaartan kajaarka la yidhaahdaa waxa ay runtii faa-iideysaa saddex shay ayaa ugu badan inta kobanka ahe lagu soo uruuriyo way ka badan in yihiin intaas laakiin inta runtii halka ayubu, ay uu ay ubucda haddaaynu isu taagna ama ubucda aynu taabano saddex weeye kudaartani waa hytratid waana high fiber waxaanay qani ku tahay fitamin l vytamin k waxa isku si ugu baahan ragga iyo dumarka laakiin dumarka ayaa baahidoodu ay u sii badan tahay qudaartan layidhaahdo kajaarka sidee bay ugu baahan yihiin dumarku fytaminka le faytamin k oo ka qeyb qaata xinjirowga dhiigga waxa dhinaca haweenka in mar kasta maadaama haweenku maraaxil badan ay maraan ay dhiiggii caadada ay helayaan ay mararka qaar umulayaan ay dhabar furaan ku iman karo mar kasta in faytaminkeedeeda haweeneyda lala socdo goobta ay ka helaysana loo tilmaamo waa mid muhima haddaba qudaartani waxa ay qani ku tahay faytaminka le vaytamin ke sidoo kale waxa ay qani ku tahay fayber fayber haddaynu soo hadal qaadnana waxa ay maydhaysaa oo uskaka iyo kashinkaba ay ka saaraysaa caloosha calool istaaga calool fadhiga iyo caloosha oo ku taagan haddii ay jirto kajaarka ayaad ka samaysanaysaa cabitaan kadibna calooshaadu si fiican bay u soconaysaa markaas taasina way ka baxaysaa meesha oo kashinkii iyo caloosha waxyaabihii constarbationka afoud constrbation ka fogow caloolistaagka haddaad maqasho qudaarta number onka ka ahi waa qudaarta ajaark maanta aynu ka hadlayn ama shaashadanosaara qodobka ugu dambeeya qudaartani sidoo kale markay curtinka tahay biyo ayay leedahay jirkeenuna waxa uu badi ka samaysanyahay biyo markaa jirkeenna waxay ka dhigta hydratig mid qoyan jidka ayay qoysaa jirka ayay ku samaysaa inuu markaa jidku biyaha udubusoo ceshado inuu jirku u qoyo inuu jidku ahaado jirh dharagsan oo biyo ka dharagsan haddaba waxaynu aada ugu <laughs> ti waaynu bulshada farta ugu <laughs> fiiqaynaa qudaartan inay aada u isticmaalaan saddexdaa shayna inay uga faa-iidaystaan intaasdaynu ku soo ururaynaa wasalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu